السلام عليكم. إن شاء الله واحد لو ذاك دونا إن ستوب ليميت كسيل لو وحيرو إن كوب كوين سيد ستوب ليميت كلو وحيرو إن شاء الله مركا هل كان جوكتي دو إكسشنج كا أغشو أكو سو بحس سيدان ماشي مو ماركت كا إكسشنج كا إي نيوز كا نيوز كا أخبارا لسوق جليا ساس مانو فانسين أو كاشا وهاي شيء بشير لا يتراسية ما شاء الله ولكن ماشي أنا بروموشن كا سبوت لايت كا سبورتي marka exchange gan gareen oo ka exchange galno waxa ku soo baxaysa sidaan markaan ethereum haysta ina iski iibiya raba oo usd tether aan iibsado marka usd tether marka han taabanaya usd tether halkaas markiisin aan jaxsiinaya aan jaxsiisanay soo das usd tether ethereum usd tether halkaas aan taabanaya markaan taabto han taabanaya stop sell waxaan taabanayaa sell ha markaas meeshaan sii taabanaya meeshaas halkaas stop market stop market markaan taabto waxay soo baxaysaa sidan stop limit markaan taabto waxay soo baxaysaa saddexdan god kan waxba ku qoran maayo kan ugu horeyso qiimaha aan rabo in markuu halkaas gaaro in laga joojiyo ayaan taabanayaa haddaba arkaysiin waxa waaye boqol konton boqol konton iyo afar dhibic sideetan waxaan leeyahay marka boqol konton iyo afar dhibic konton markaa qiimahaas oo gaarto iga iibiyaan leh halkaanne waa brayska boqol wuxuu joogaa boqol oo aada hoos udha markiisiin inaan ka gaabinno waay inaan ka yareenno waay waxaan leenaa boqol soo sagaal jooga boqol iyo soddon boqol iyo soddon aan leenaa ama boqol iyo soddon iyo shan labaatan barsentaj adiga intaa rabto inaa iska iibisa ku qoreysa halkaas ama shan labaatan barsentaj dhagsiineysa ama waxa adiga markaas haysa dhagsiineysa markaa dhagsiisid sell ayaa taabaneysa sell markaa taabatid success ayaa ku soo baxayso halkaas ayaa taabaneysa stop order markaysaa stobarar stobararka wakaasa meeshaasay soo gelay breskan halkan ku qoran markii uu gaaro qiimahaas boqol konton iyo shan aa ku baysgaraysay automatic wuu isgadaa marka kuwo badanaan sameeyey si aa ogaatiin order history waa arkaysiin halkaana waa laga weyneeyaa halkaana ka weyneyneysaa dadaa doonto marka akaasa halkaas waa wixii stop limit order markaysin stop limit order waxaas oo dhan markaasa stop limit order wixii oo dhan maanta aan sameeyey weli qiimihii mausan gaarin markau qiimahaas gaaro automatic isugu iibinaya muhiimadda waxaa waaye sell markaa tagto stop limit aad taabanaysaa meeshan waxay ku qoreysaa brayska aad rabto markuu gaaro boqol iyo konton saddex dhigi kartaa 53 54 adiga sida anti ugu talagashay inaad aadan khasaare intaas koos inaysa kusoo gaarin intaa rabta inaad iibiso ayaa halkan ku qoreysaa boqolkiiba shan labaatan ama boqolkiiba boqol inta adiga aa rabtid asagoo dhan saada u khasaarin waxaa taabaysaa 100 ana markaa taabatid meesha waxaa ku qoreysaa bareeska automaticsa ku qorma dhagaa siineysa adi meesha dhexdaa siineysa meeshaana ugu muhiimsa marka maadaama boqol iyo bareska hadda uu joogo waxa waa boqol konton iyo afar sagaal sagaal waxaan leenaa boqol iyo konton iyo afar intaas markuu gaaro marka automatic asaas gaday wuxuu kaaga dhigaa waxa sheyga aa markaasa dhigatay usd tether ama coin kaa rabtay marka ma khasaareysid marka insha allah waa kaasa wixii kalena waa igu soo qori kartiin meesha haddii aad fahmi weysiin ama macluumaad kale usii baahatiin